maanta oo bisha 12-aad tahay, isimada Islaam Bashiir Garaad Maxamed Sirwac, Suldaan Maxamed Jaacshire, Cuqaashi kaleeto gobolka Mudug dhinaca Puntland ganacsato, bisha 12-aad maanta oo 10 ah, guriga Islaam Bashiir waxaa ku fadhiya dadkaas waxa garadkii isimadii ganacsatadii dhinaca Puntland ee Gaalkacay. Hadda koor saasaan u qabannay baaq nabadeed, waxaana kama fulin, laakiin maanta insha allah waxaan rajaynaynaa baaq nabadeed in la qaato. Wixii dhici lahaa dhece, wax dambe oo lagu dara oo ayaan daro oo dhibtii dhacday ah. Haddaynu reer Mudug nahay, 40 sano aynu dagaalamaynay, bal horta aynu isweydiinno waxaynu kala macaashanay. Cid dhulka qabsatay ma hayna, cid gumaysatay ma hayna, mase jugjug meeshaadii joog. Adduun la'aan, aakhira la'aan, dal la'aan baynu taaganahay. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, shaydaanka ha la iska naaro, dagaalka ha la jooji. Cid aan hadda eedaynayno aan farta ku fiiqaynaa ma jido, laakiin dagaalka halkaa ka socda waa ayaan daro. Wixii kaloo lagu daraan waa ayaan daro sii kaleeto. Waxaan baaq u diraynaa maamulada Galmudug, Puntland, Cuqaasha waxa garadka ee ka soo jeeda labada meelood, isimada arrintaas inay soo farageliyaan si dhaba oo alla ka cabsi leh. Inta arrintaa la soo farageliyo, wax dambeeto oo dhibtaan jidhana aan wax lagu darin. Marka u horeysa waxaan leenahay dhammaantayo, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa la dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt, laakiin naf walbay waxaad ogaataa macnaha waxa weeye meesha aad ku dhimatay iyo meesha aad mari doontid. Ka taxadar insha allah haddaa la yahdo. Waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed. Waa la hadlay, laguma gaaro walaalkaa dhiiggiisa gobonimo laguma gaaro, gunnibaa lagu gaaraa, cadaab baa lagu gaaraa, cinqaab adduun baa lagu gaaraa, rag la'aan iyo xoolo la'aan iyo macnaha waxa weeye cibaado la'aan baa lagu gaara. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay walaalayaal, baaq nabadeed oo dhab aan ku baaqaynaa walaalayaal, ilaahay ha laga baqo dagaalkaas, nabad ha loo bedelo, naxariis ha loo bedelo, hubkoo la dhigo ha loo bedelo, waxaa la iska qaato. Walaalihiin baan nahay, waan ka xunnahay dhiigga daadanaya, sidaan aaminsanahay inaad naga xumaan lahaydeen baan uga xunnahay dhiigga daadanaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay joojiya arrintaasi maanta halkaa ku joogsato, wixii tagayaan wax lagu darin, wixii lagu daraaho nabad iyo raadin iyo socod ha ahaato wixii lagu daraa. Ilaahay baa mahad leh oo cusi leh oo sharaf leh oo milki leh oo awood leh. Ilaahaasaan baryaynaana abuurtay in uu dhibaatada khilaafka iyo hoggaanka shaydaanku ka yahay dhibaatooyinka dhacaya, ilaahay inuu naga badbaadiyo. Rabbi baan ka baryaynaa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa oo u tacsiyeynaynaa dadkii dadku ka dhinteen labada dhinacba. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, wixii dhintayna allah u naxariisto. Wixii la oran lahaa waa la yiri, raggii oran lahaa baa yiri, laakiin fakarkayaga inaanu meediyaha ka muujino annagoo dhan si loo ogaado inaanu u dhannahay waa waxaanu ku tashanay. Arrintan dhibaatadan dhacday waxaa oday u ahaa oo hoggaan u ahaa shaydaan. Shaydaankuna col buu inala yahay ilaa Nabi Aadan uu khilaafay. Waxaan idan leenahay wixii hadda ina ka dhintay ilaa dowladdii dalka u talinaysay oo maxaa siyaad barro hogaaminayay ay dhacday, wixii ina ka dhintay waa garanaynaa. Maxaa laga faa'iiday adduunka iyo aakhirada? Midna wax kama aanu faa'iidin.
waxa dhimanaya waa dadkeeni waxa dhamaanaya waa ajirkeeni waxa xumaanaya waa adduunkeeni iyo waa adduunkeeni iyo aakhiradeeni walaalayaal waxa la joojo dhibaatada annaga dadku waa dadkayagii waa ka xumahay sida wax u dhacayaan war nabadda aan ku dadaalno annaga waa naga dhab waa ku dadaalaynaa wax alla wixii aad nooga baahataan diyaar baanu idiinna wax alla wixii aad u baahataan diyaar baanu idiinnahay waxaanu xataa diyaar idinkugu nahay inaanu meel kasta oo ku habboon inaan idinla tagno waxaan diyaar u nahay inaan idiin gogol dhigno ood ku wada hadashaan face u wada hadashaan waxaan soo jeedinaynaa nabad waxaan soo jeedinaynaa in la wada hadlo waxaan soo jeedinaynaa in la isugu yimaado gaalkacyo waanu u tacsiyeynaynaa wixii ku dhintay halkaas waxaan leenahay allaha u naxariisto jannadii allah ka warabiyaanu ilaa waqtigoodii baa dhammaaday wixii dhaawacana waxaanu leenahay ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyaanu leenahay ilaahay caafimaad ha siiya iyagana waxaan leenahay dadka dagaalka halkaa isku hor fadhiya oo ku dagaalamaya waa dad wada dhashay waa dad isku diina waa dad isdhalay waa dad derisa waa dad guryahoodu isku dhisan yihiin waa dad isku dhiiga waa dad aan kala maarmin waxaan leenahay waxa isku dirahayaa shaydaan weeye qof walba quluubtiisu wuxuu ku soo rigahayaa waswaas iyo waxbaa kaa maqan waxaan leenahay dagaal waxaad xusuusantihiin inta uu ka socday gobolka mudug ama soomaaliyaba haddii la yidhaahdo waxaad xusuusantihiin wax macaasha oo lagu gaaray inayan jirin oo faa'iido ah khasaare maahee waxaan marka idinku baaqaynaa annagoo ehelkiinaa annagoo odayaashiia annagoo haatan dagaalkii hore oo kan ka horreeyay baaq diray oo maanta kii labaad uu yahay kii hore kuma aanu guulaysan laakiin waxaan rajaynaynaa kan maanta inaanu ku guulaysanaa ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo colaadaha iyo dhibaha intaan maanta isu keentayna allahayna ka qaboojiyo ama ha ahaato deegaankaas midda ka jidha ama ha ahaato meel kasta wixii dhibo ka jira allaha nabad iyo isafgarad iyo tawfiiq inuu ku bedelo saakii waxaa halkan ka dhacay shir ballaaran oo dad badan oo micnalihi ay isugu yimaadeen oo isimo iyo cuqaal iyo ganacsato iyo aqoonyahanba ka kooban waxaa isu keenay dhibaatada laga sheekeeyey oo ka dhacday deegaanka tawfiiq iyo af barwaaqo u dhexaysa halkaas waxaa ka dhacay colaad runtii iyo dagaal aada u culus oo laba maalmood dhacay oo khasaare aada u fara badan keenay waxaa la sheegayaa ilaa 100 qof dad ku dhow wax dhintay iyo wax dhaawacmay inay ka kooban yihiin marka ugu horreysa intii dhimatay allah u naxariisto waxaa u idmanayd oo u qadarnayd inay goobtaas ku dhintaan ilaahay ha u naxariisto inta dhaawaca ah oo iyaguna aada u fara badanna allah caafiyo shirkan waxaa ka soo baxay saakay falanqayn dheer ka bacdi iyo suuraysi in lagu baaqo colaadaas iyo dagaalkaas in la joojiyo waxaan soo jeedinaynaa colaadaas ha la joojiyo wixii dhacay oo hore yaan wax dambe lagu darin wax faa'iido ah oo uu keenayaana ma jidho qoomamo iyo nuqsaan iyo alla ka fogaansho intaasuu dhalinayaa waxaan haba yaraatee marka faa'iido lahayn in waqtiga iyo dadka oo naftu tahay waxaa binow aadanka ugu qaalisan in lagu beel dareeyo waxina qabta ma aha in shaydaan iyo fidno wale laga farxiyo oo loo gargaaraana waxina qabta ma aha arrintaas ha la joojiyo sida ugu dhaqso badan
si kasta oo hadal culays u leeyahay baan u adeegsanaynaa in la joojiyo colaadaas iyo dhibaatada halkaa ka aloosan. Waxaan la ysku waraystay waxgaradkii halkan isugu yimid inay diyaar u yihiin waqtigooda iyo maalkooda iyo xooggoodaba inay geliyaan siday uga shaqayn lahaayeen colaadaasi inay halkaa ku joogsato hadda ay marayso. Waxaan ka codsanaynaa deegaanka dadka jooga, ciidamada, waxgaradka, culimada inay arrintaas afka qabtaan oo wixii dhici lahaa dhacee khasaarihii imaan lahaana yimid inaan intaa la dhaafin. Intaas weeye nuxurka shirkan ka soo baxay isimadii iyo uqaashii hadashayna ay jeedisay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay tawfiiq lahayn.